waxaa inoo muuqanaya labsana jir ka soo jeeda qoysaska barakacayaasha oo ku dhex jira wasaq ka dhalatay roobabka da'ay Muqdisho. Guryaha ay degan yihiin oo ka samaysan daasado ay cooshado ku lamaanan yihiin iyo dhulka deegaanka looga dhigay oo biyo degeen ah ayaa sii haligaysa xaaladda dadkan oo qorrax, qoyaan iyo cuduraba aan ka haysan gaashaan ay kaga gambadaan. Halkani waa kaam ku yaala warta Siigaal degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Tanina waa Maryan Cali Cabdi oo ka mid ah dadka halka deegaansada oo warbaahinta City ugu warantay dhibaatada haysata. Dhibaatooyin waaweyn ahaanahayo, dhibaatadana waa biyo waa ujeedi. Maxaan ku sheegay meelna aadna male, mashaqaysa karna waayelaan ahay. Mashaqaysa karni, bac ma haysana, biyo baad ma haysana, guryahayna waa dudumeen bac. Wax la cunaan u baahanahay inana laga soo gaaro oo nool caabiya aan u baahannahay saas dhibaatooyinkaas aan ahaayo ogaa waana arku haysa roob marka do'o meelan aadna ma naqaan baaka baxaynaa meel doon han daday haynaa iskugu tagaynaa macal caruurta marka dhibaatadaas aan ahaayo inana laga soo gaaro aan u baah gurigeega waa ka biiba ku dhex jira hadaba bac waxaaga waa tiimbana kixii ku seexaysa gogosha waa ku tiimbanay banaankan dhigaynaa waa wareynaa dhibaatooyinkaas aan ahaayo waa inaan laga soo gaaro. Dhibaatada jirta kuma koobna Maryan oo kaliya ee qoysas badan oo halkaasi deegaansada ayay iyana haysataa. Aniga oo Qadar Goox Ibraahin ah ayaan kaam deganahay. Wuush baan deganaa biyo baa iga soo galo. Waa dhibaateysan anii ciyaalka anagoo 8 saac habeenimo waa iska taagtaaganahay. Bac la'aan, dhibaato, dhaxan. Xilliga roobka da'o wallaahi dhibaan qabnaa, dhib zaa'id ayaan qabnaa oo ilaa 8 saacweyn oo banaankaasaan iska taagtaagano dhaxanta iyo roobka oo nagu da'aa bacna ma haysano dhibaatadaas ayaana hayso. Waxaan dadka ka codsanayaa inay na caawiyaan ee waxayna dhaamaan na siiyaan ayaan dadka ka codsanaynaa. Anigoo loo yiraahaa Maxamed Abuukar oo ku dhashtay degmada Hodan waxaan ka codsanaynaa hadda maanta aan ka cabanaynaa roobka yaroo hadda xalay aan oo do'oy xaafadda ka tirsan qaxootiyaalka ku yaala Siigaale. Dadka hadda maatada meesha oo degan aaday oo u dhibaato qabaan waa dadka qaxooti ah, waxba haysanin, guryahoodii bac ma leh, waxay cunaan ma leh, dhibaato biyihii rafaad roob yar hadduu da'o meelay galaan ma leh. Waxaan ka codsanaynaa gudoomiyaha degmada Hodan iyo bulshada Soomaali, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas micnaha ina caawiyaan gurmad degdeg ay ayaga soo gaaraan, si degdeg ee micnaha inay wax ay ku helaan, dadkaas masaakiinta garab la siiyo. Tayada kaleenta musqul ma qabaan, guryahoodii bac ma leh, eber waaye, meelay maraan ma leh, daadkii bakaaraha magaalada gudaha dhan Muqdisho biyihii ka yimaada oo dhan waxay iskugu imaanayaan warta Siigaale, ay iskugu imaanayaan qarkii biyahay degan yihiin, gurmad ma leh, wax siinaya ma leh, waxay haastaan ma leh, bac ma haastaan, badar ma haastaan, waxay haastaan ma leh, xanuuna iska jiro, ilmihii meelay maraan ma leh, waalidiintii shaqo la'aan baaga muundo, odayaashii baaga muundo, dadkii oo dhan waa iskugu imaadeen, waa iskursaaran yihiin, bacna ma leh, biyo guryihii rafaadkaas aa meesha ka jiro. Waxaan ka codsanaynaa gudoomiyaha degmada Hodan si degdeg inuu aagu soo gaaro asigoo maadsan. Waanu u duceyneynaa odayaashii, waalidiintii, ilmihii, macalimiintii dugsiga, odayaal dhaqameedkii kulli waa u duceyneynaa. Markoo roobka yimaado waxaan la kulannay guryihii oo dhan waa laga soo baxaa, meel la kala aada male. Habeenkii markoo roob yimaado ugu daran tahay, maalintii dhib maba leh laakiin habeenkii u daran. Roobka yar markuu da'o waa la iskugu imaanaa, waxaa la soo aadaa meel yaroo aas oo ka dhisan yahay adiga oo 10 mitir camal inaa dadka dhan iskugu imaanayaan. Habeenkii meeshii ay ku baryayaan ilmihii, naagtii, wixii oo dhan, naagihii oo dhan, ilmihii oo dhan, macalimiinta, wixii xaafad degan oo dhan meeshii la iskugu imaanaa. Roobkii meesha la iskaga difaacaa, guryihii markay biyaha haddana ka baxaan, kadib haddana guryihii caro lagu shushubaa waa lagu laabanaa haddana. Joradiyaalka wixii oo dhan waa la qalajinaa. Waa tan hadda oo joradiyaalka ilaa hadda banaanka yaalin. Mar walba oo Muqdisho roob ka da'o, qoysaskan iyo kumanaan kale oo la mid ah oo Muqdisho ku dhibaatooda, kuwaasi oo aanan helin cid ka horta ku samaysa daadadka biyaha roobabka ay u yihiin dhibanayaasha joogtada ah. Mona Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.